cabsi xooggan ayaa laga qabaa in Soomaaliya ay saameyn adag ay ku yeelato talaabo ay qaaday dowladda Itoobiya. Warbixinta warkan waxaa eegaya Maxamed Cabdi Cali. Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa goor dhow ka soo duulay Qaahira kadib booqasho laba maalmood qaadatay oo uu ku tagay dalkaasi Masar. Intii uu Qaahira joogay waxa ay Abiy Axmed is arkeen madaxweynaha Masar Cabdul Fattah al-Sisi iyaga oo ka wada hadlay arrimo dalka Soomaaliya mustaqbalka caqabad ku keeni kara. Itoobiya ayaa waxa ay muddo dhismo ku waday biyo xireenka alnahda kaasoo ay rabto inay ka dhaliso koronto ay ka ganacsato. Biyo xireenka cusub ayaa waxaa suuragal ah inuu dhimo 50% biyaha Soomaaliya uga yimaada dalkaasi Itoobiya. Abiy Axmed Cali, ra'iisul wasaaraha cusub ee Itoobiya oo ah Muslim u dhashay Oromada lana doortay Abriil sanadkan, ayaa waxaa muuqata in aanu ahayn nin isku dhac doonaya, isaga oo Qaahira u muujiyay is-afgarad iyo isfahan. Dalka Soomaaliya ayaa waxaa laga yaabaa inay saameyso arinta ay Itoobiya biyaha ku xiranayso, balse ma jirto ilaa iyo iminka cid ka dooday arintaasi sida ay madaxda Masarba sameeyay.